الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أيها الإخوة والأليال، ملكس توت كسوغنتهين واني السلامي وحاني نقول السلامي سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مركو هوري وحان جعل هاي انت آن الموضوع آن ما تقبل لصنا هاي وأهم موضوعي كساب سنة دورشوين كي كدعي دل مارتي دل كسومالي لاند دورشوين كا مهم كا أو أي مارتي إساسارنا أو بارلمان كي الدولة دهوس لوغو ترتميي كدين مركي أي دماتي لبا هران كغا هاللي بوضوعي آدو كلول وآدك وفي عان إن شاء الله وددكو آدو لتفاعلين ما أنت واحان جعالة هاي محاكو جراء أو ددك جيز كأفريكا دقن أي عشرك لسو بحي كران مركا واحان سلتاقي دونا صدح ميلوت وانا سلتاقي دونا دور شد نتيجة دي نفتي هذا وراس كله تاقني هيد لكن ما أنت ميلك لك إيقي دونا هدو إله الله تبارك وتعالى. انت ان موضوع ان قد قلين وحان جعالة هاي ان سي مارتي عام يسي خاصبة ان ان نتعصي ذا يو ضد ان نقير يودي ومهيم واني اكتو ذا مهيمة ضد كمسلمين اكتو ذا مهيمة وحان مركو هوري حقا نتعصي وقدر ايا ان قويسك اي كبح ذي مرحومة دا آلغة سعاد محمد عبد الله وكو جيريوتي مقالة دا طاوة عاصمة دا دلك كندا قبر داس وكتكتي زوجك يجي أولاد هذا عثمان يوسف وداد ايو أفر عرورة اي دوني دا كتكتي يهو يديد زهر بره ايو ولا لهيد رقية دمر بابا وحن رجينا إن شاء الله تعالى إنه إلهي كسيو صمر إيمان دمانتود وحن رجينا يضنا إنه إلهي دمبك يقدافو تبارك وتعالى وندعينينا إنه إلهي جل وعلا وحير دباتو أي صومرتي عذرها إنه إلهي كغمعنا وحير دمبي وابني آدم بان هاي دمبي أي صوحن بارتي إتي أدوك جوكتي إلا رسولك صلى الله عليه وسلم عذر هذا إيه واحد قفك حلال يعي وحال جمع لوحي دمبي وقفك بين آدم كي دول كان صاكر صدي مرك الحمد لله إن دمبي قال جمع رؤيا رجينا إن شاء الله تبارك وتعالى إتي أي حنوصنيت أي جفتي أو مدرد رعيد أو بلعة ثالثا رجينا إن شاء الله تعالى وحن آد يآد إلهي وقبريا إلهي نحريص طبضا ومارتي قفور كأ رحيم كأ كريم كأ عفو آين أدن بدافة إن شاء الله تعالى دن بيجي هرة إنه دافة تبارك وتعالى إنه نأوب بديله مغفرة ينحريس ينجنه إن شاء الله تبارك وتعالى إلهي لحر اليوم رسولك محمد صلى الله عليه وسلم يضطك ونكسن إن شاء الله تعالى ساسا نبرينا قبدا ونكسن ولا شينا سعاد محمد عبد الله وكل متي مجالدا أوتاوا عاصمة ذلك كندا وحن كلاون ورجينا ذلك أي كتكتي أو هو الرئيسه يديد زهرة يزوج كي عثمان يضمان ذلك أدواء يذكر الصوماليات يرجع جيبوتي يكون نال مجالدا أوتاوا وأسكي شريط ولا سحوق لو جس وقيب قلي وحن رجينا إن دمانتود إنه إلهي كسيو صبر يا إيمان يا أوبتك أي كتكتبا إلهي ألهمكم الله بالصبر والسلوان وحو إلهي أبو رئيسا إسكالي وحو قاتنا إسا إسكالي وحو البنا أجل بيلا ذا هاي سبو قدري أو حساب سن أيانتي اللو طلق لي أدونك إنك دوفتو يو إلهي ويعني تبارك وتعالى مركا دمانتون وحن كلها نهي تتكاسي ولا لهيدا تتكاسي هو يدي والد كيغا
zawjkeega iyo ubadkeega iyo dhammaan wixii ku meersanaa oo dhan iyo gacalkeed ismaaciil yuusuf iyo dhammaan hool maaragtay aroora kala qaadqaadayn waxaan ku leeyahay dhammaantoodbaba sabir iyo iimaan ilaahay ha inaga siiyo tabaaraka wa tacaala ilaahay u naxariisto qabrigana ha u ballaadhiyo dembigeegana ha dhaafo hana ka dhigo gabadh maaragtay ilaahay tabaaraka wa tacaala usoo dhaweeyo insha allahu tacaala waxaan halkan kaleeto oon ka tacsiyadeynayaa walaalkay oo saaxiib aan ahayn oo reer jabuuti ahaa oo dirdhabe ku geeriyooday muddo badan dirdhabe ku noolaa waa ustaad maxamed xasan abtidoon ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala laba maqaal oo carabi aan ka qoray waxaan ahay saaxiib isla soo koray yaraantii oo wada dhigan jirnay dugsiyada hoose madrasada alinqaad ee xaafadda afraad ku taalay ee sheekh mooga uu lahaa ilaahay ha u naxariisto ayaan wada dhigan jirnay iskuulka loora saciid diiriye oo xaafadda afraad isna ku yaalla ayaan wada dhigan jirnay kalaaska afraad iyo shanaad iyo lixaadbaba waxaan wada dhiganay madrasada annajaax ee iyaduna ku taala xaafadda koowaad ama balasarambo balas maxamuud xarbi qaadiga kasoo horjeeda halkaasaan ku wada barnay kalixaad ka wada baxnay kadibna waxaan wada galnay macadkii sacuudiga iyo madrasada ciraaqiya macadka sacuudiga oon ka wada qaadanay shahaadada sare ee sanawiga markaas oo intaas oo dhan waan wada soconnay dacwad baan isla faafinaynay kubad baan wada ciyaaraynay ma kadib isagu wuxuu tagay qaahira wuxuu kasoo dhameeyey kuliyadda shareecadda iyo qaanuunka un aniguna yeman ka dhameeyey kuliyadda shareecadda iyo qaanuunka isku takhasus baan noqonay markaa kadib wuxuu walaalkay qaraar ku qaatay inuu u wareego dirdhabe amba ethoobiya halkaas oo uu gacanta ku dhigay madrasada sheekh cali madrasada xaaji cali ama madrasada alfalaax oo afar kalaas oo yaryar ahayd maantana taagan min xadaano marka laga bilaabo dugsiga marta ubadka lagu barbaariyo ilaa iyo kalaaska 12aad oo shaqadaasna uu hayay oon la garab galay ilaahay maaragtay ha u naxariisto walaalkaasna saaxiib baan ahayn dhow maxamed xasan cabdidoon magaalada ankara ee caasimada dalka turkiga ayuu ku geeriyooday halkaasaa lagu aasay wuxuuna maaragtay isagu uu ka tagay laba ubada iyo xaas iyo inamo walaalihii aada u fara badan oon qaar saaxiibnahay sida cumar xasan cabdidoon iyo cabdillaahi xasan cabdidoon oon oran jiray jenereeshinadoo dhan baan ula saaxiib ahaa maxamedna saaxiib baana isku da-a cumarna uu naga dambeeyey laakiin saaxiib baan noqonay cabdillaahina kadib mar dambon jaamacadda ku laamoon kasoo dhameynaya wadaraasaad ayuu halkaa ii fadhi jiray oo aada iyo aada baan iisoo dhawan jiray cabdillaahi xasan cabdidoon marka dhammaantood waa jenereeshinkaas oo dhan iyo kuwa kale magacdooda aan sheegin ka weynaa isaga amba ka yaraa intaba waxaan ku leeyahay dhammaantiin ilaahay xaaskiisii sabir iimaan ha naga siiyo isagana dembigiisa ilaahay ha dhaafo jannat alfirdowsna ha geeyo camal wuxuu soo qabtayna miisaanka loogu culaysiiyo insha allahu tacaala waxaan kaleeto oon halkan ka tacsiyadeynayaa dadkii lagu laayay xerada ciidamada ee 15 qof ahaa ee gacanta ka gardaran ay ku qarxisay meeshaas ogtihiin maaragtay soomaaliya iyakana waan u ducaynaynaa waa waxaa cajiibka ah oan dhammaanayn dad in lagu qarxiyo xerooyinkooga ku tababaranaya waa nabadiid waa nolol diid waa dadnimo diid waa dhaqan diid waa diin diid waa horumar diid waa dad loogu talagalay inay dadka ka ceshaan inay hore u socdaan iyakana waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto dembigooga reeba ha dhaafo shuhadana ilaahay ka dhigo kuwaana kuwii maxkamad la keeno oo laga aargooyo ilaahay ka dhigo dhammaan wixii kale oo inaga dhintay oo aada u fara badan oo covidku aada u laynayo hadday jabuuti tahay hadday somalilan tahay hadday soomaalida kale tahay hadday ethoobiya tahay intaba waanu ducaynaynaa insha allahu tacaala waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun laa xawla walaa quwata ilaa billaah ilaahay wax laisma hortaagi karayo wuxuu doono ayaa soconaya insha allahu tacaala okay intaas waxaan kaga baxaynaa wixii aan ugu talagalay inaan kaga hadalo arrinta ku saabsan maxaanku idhaahdaa tacsidaas aan u diraynay dadkii ay ku dhacday tacsidu maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo arrintaas ku saabsan
Somaliland. وحكى جوابي يا انت انا الموضوع عقرين لبس سؤالات او محورية لبس سؤالات او مهمة او كوكوبن سؤال شكوبة دي وحوية ان سومالي لاند دورة شاكر دعضي مس قبيلة با استورتي قبيلة استورتي تطفر بضن با اي سوقوري سؤال شاس سومالي لاند شيخو ديمقراطية خشاكتي لكن سومالي لاند ديمقراطية كم جرتو محايلة وقجرين أفر ميلود فيري بيجي لهدين هو تمرك كوباد واحد فيري صا حزبيته وهرر قراطي مدى حدوده لبا وحيد هدين وحد فيري صا ميلها الدور رشاد وكرا عايسا نينكا لك ما صوبيح كان نين دقن وبا كصوبيح ريرها كميدا صدح وحيي إلى هدين وحد كالود فيري صا مركي دور رشاد وعي دماتي سومالي نال وحا كرا عي وحا لو يقانو إن إن أي دب دم بدتك يقول نقدان قبيالدي يبوقي كدم وناجي العركي مركات قبيلة دينا ولي هاد أوي جفت بدر هذا أنت أفراد يا مهم كأوي حوي واحد أركي سا سيد بور ما كده عادي عم بكرد عادي محان كده هذا قبل كا مرود جيح واحد بدر بحش شجان رهن مدو ما مغنو شيء قو قبل هذا ششان كا مغنو سناجيو صاليو يدنا كا مغنو مركات سيد رادين وحن جربنا بي لهدين إن هاد إن إسكيد يسيد إن عاطفة إن سومالي لاند أي كد ديمقراطية سنتهاي إن وضلنا ذا كليتو إجار كيجا أم بد ما لها كلي سومالي دقنتهاي إن كد ديمقراطية سنتهاي أرنتاس وحبك ما جيران بين هذا سؤال شو كجواب دونا أرنت الله بعض أي قاركود إيسو قرين وحا كم إذا حيد هذين ديمقراطية دا إن سومالي لاند كد عادي وحويا وديمقراطية aan oran karno waa dimuqraadiyad aan ahayn dimuqraadiyad ilbaxa maxaa yeelay markaan ku yidhi wax ay ku iga leeyihiin baan sheegay waan ka jawaabi doonaa waxa ay iga leeyihiin waxa weeye soomaaliya laad markay dimuqraadiyadii ay dhammaatay doorashadii dhammaatay waxaa laga arkayaa madaxweynihii oo ku dhex jira oo aan ka hadhayn arrinta ku dhex shaqeynaya waxaa laga arkayaa wasiirkii arrimaha gudaha oo laaqay oo dhex jooga oo dhex fadhiyo ka dhac shaqeynaya waxaa la arkayaa dad fara badan oo lacagtii oo shaqeynaysa sida gobolka ka dhacday maaragtay saaxil barbaro oo kale lacagtii baa shaqeynaysay waxaa shaqeynaysay ciidamadii baa soo buuxiyey maaragtay dariiqada iyo jidadka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa sidan la sheegayo arrintu inaan ahayn oo ay jiraan waxyaalo kaleeto su-aalahaas bay dad fara badan ay soo dhigeen okay su-aalaha waan ka jawaabi doonaa waxaan markaa hore aan jecelahay doorashadu inaan afar arrimood inii macneeyo afar arrimood oo cilmiya inaan inii macneeyo arrinta koowaad waxay isku waafaqsan yihiin siyaasiyiinta iyo culimmada siyaasaddu dimuqraadiyaddu kama dhigno doorasho addimuqraatiya laa tacni alintikhaabaat dimuqraadiyaddu maaha doorasho waxa weeyaan doorashadu waa qayb ka mid a dimuqraadiyadda weliba waa qayb yar oo dimuqraadiyadda ka mid a marka taasi waa inaan isla garanno waddanka doorasha ka dhacda dimuqraadiyad baa ka jirta ma aha laakiin dalka waxaa ka dhacda waxyaalo fara badan oo ku tusaya inay dimuqraadiyad ka jirta ayaa sheegi doonaa marka arrintaas baan ku miisaami doonaa somali land may ka jirtaa mise kama jirto markaan sheego normiyada ilaa lix norme oo la sheego lix arrimood oo la sheego oo la dhado haddii lixda arrimood la helo waddankaa dimuqraadiyad baa ka jirta marka ma ka jirtaa somaliland mise kama jirto waa isleegi doonaa arrinta labaad jecelaha inaan tilmaamo waxa weeyaan marka aan ka hadlayno dimuqraadiyaddu maaha markaan leenahay doorasho oo quraate waxaa kaloo o dhahdaa dimuqraadiyaddu may ka suurtageli kartaa dal baahan oo ay gaaja ka jirto arrinta waxaa ka jawaabay Roger Garudi filosofkii Faransiiska ee muslimay wuxuu dhihi jiray Karl Marxna hore u sheegay wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu ka suurtageli kari mayso meel baahi taallo waa inay baahida la tirtiro amba la yareeyo marka dimuqraadiyaddu waxay ka faa'iidaysataa dadka mustawahooga dhaqaale markay kobcado arrintaasna waan ka jawaabi doonaa arrin saddexaad baa jirta oo iyaduna muhiima waxay dhahdaan dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay had iyo jeer
waxaa laga hadlaa arrin saddexaad oo strategical ah. Waxay ka hadlaan culimada siyaasaddu dimuqraadiyadii waxay ka dhici kartaa meel ay ka jirto deganaan siyaasadeed. Marka istiqraarka siyaasigu waa muhiim. Istiqraar haddaad maqashid waa deganaan, siyaasiguna waa deganaan siyaasadeed. Deganaanta loo kala saara ilaa toddoba, waxaa ka mid a deganaanta dhaqaalaha, deganaanta bulshada, waxaa kamid a deganaanta afkaarta, waxaa kamid a deganaanta ilbaxnimada. Deganaantu way badan tahay, laakiin ta ugu muhiimsani waxa weeyaan waa inuu jirto deganaan siyaasadeed. Alistiqraar asiyaasi waa inuu mujtamacu degan yahay dhinaca siyaasadda. Marka deganaanta siyaasadeed waxay kadhigan tahay waa inay jiraan dad is-og inay dimuqraadi dhici karto. Maanta inaga sheekin doona arrintaasi. Arrintaasi marka Soomaaliland intay ka jirtaana waa dhigi doonaa. Arrinta afaraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan Soomaaliland waxaa ka jira waxa la dhahdo siyaasaddu waxay u baahan tahay waxa la iraada dhahda volunteer. Iraadadu waxa weeyaan waa baahita, waa baahi, waa rabitaan. Waa inay jirto rabitaan ay rabaan dad kala duwani inay waxa lagu kala baxay ay noqoto dimuqraadiyad. Marka rabitaanku waxa weeyaan wuxuu noqon karaa rabitaan dowladeed, wuxuu noqon karaa rabitaan maamul baa ujeedaa maamul, wuxuu noqon karaa rabitaan shacbi, wuxuu noqon karaa rabitaan reero, wuxuu noqon karaa rabitaan elit amba labeen nuqbada, wuxuu noqon karaa rabitaan maaragtay dibadda oo khaarijiya oo lahado sida haddaa yeeli weydiin wax gagaarni ma siirno. Waa inuu jiro rabitaan international ah oo caalami ah amba rabitaan local ah amba rabitaan gobol ah iqliimi ah. Marka rabitaanku isaguna wuxuu keenaa inay ka dhacdo wadanka wax dhacdo dimuqraadiyad. Marka dimuqraadiyaddu rabitaankana way ku xidhan tahay. Marka su-aal baan isweydiin doonaa waxaas oo dhan ee ku saabsan okay. Markaan intaas aan ka soo yara durko waxaan isweydiineynaa arrimahan ka hadlayna waxaa ka mid a inuu warku ila durkine. Waxaan jecellahay dimuqraadiyadda Soomaaliland. Soomaaliland dimuqraadiyaddeeda noocay tahay waa kow. Arrinta labaadi waxa weeyaan maxaa keenay inay Soomaaliland ka dhacdo doorasho dimuqraadiyaysan? Marka iyadu waa su-aal. Arrinta saddexaad waxaan ka jawaabaynaa maxaa u diidan wadanada kaleeto ee Soomaaliland ku meersan inay ka dhacdo dimuqraadiyad, doorasho dimuqraadiyaysan inay ka dhacdo, maxaa u diidan? Arrinta afaraad waxaan jecellahay inaan su-aal aan iska weydiino duruusta ugu jirta dadka Soomaaliland. Arrintan dhacday maxay tahay, halkee ku socotaa Soomaaliland? Soomaaliland markaana maxay dadka u sheegaysaa, nafteedana maxay u sheegaysaa? Inahaasoo dhan inaan ka hadalo yaan jecellahay. Okay, horta in loo tartamo maamulka ummadda, in ummad la maamulo, in loo tartamo diinteenu maxay ka qabtaan? Waxaa jira xadiis nebigu sheegay sal salam uu yidhi qof raba inuu dad maamulo annagu uma dhiibayna wax maamula. Qof raba inuu dad maamulo annagu uma dhiibayno wax maamula. Macnaha wuxuu u jeedaa nebigu sal salam mas-uuliyaddu wax loo tartamo maaha, wax lagu ordo maaha, waa wax laga ordo. Arrintaasi waa arrin muhiim ah xagga tarbiyadda nafsiga ah ee qofka muslimka lagu tarbiyadeynayo. Laakiin waxaa jira dhinaca kaleeto waxaa jira aayado fara badan oo qur-aankeena kusoo arooray oo Ilaahay uu tilmaamay inay jiraan ambiyo u gashay tartan amba isku soo bandhigtay ummadda inay maamulaan, sidii nebi Yuusuf oo kale calayhi salaatu wasalaam. Wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim. Nebi Yuusuf calayhi salaam markii la ogaaday inuu yahay nin u qalma, u cuntama, u xaqalmuta inuu loo dhiibo maamul sare, uu ku yidhi boqorkii innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin, maanta kadib waxaa tahay mid la makinay oo loo dhiibayo dhulka, lana aaminay oo maamulka iyo dadkuba aamineen. Wuxuu ku yidhi ijcalnii calaa khasaa'in alardi, shaqadii uu qaban karayay buu doortay. Wuxuu yidhi waxaad ii dhiibtaa xoolaha dalka oo dhan, riisheeska, sarwada, xoolaha iyo barwaaqada ummaddu ay leedahay gacanta igaga soo rid. Markaa wuxuuna soo bandhigay laba shay uu dadka kale kaga duwan yahay oo u keensanaysa inuu maamulka qabto. Wuxuu yidhi innii anigu xafiidun baan ahay, mid xifdi badan, caliimun cilmi badanna, aqoonna waan sitaa, ammaanna waan sitaa. Labadaa shay daraaddeed waxaad ii dhiibi kartaa buu ku yidhi maamulka dalka iyo dadka iyo dowladdaba. Okay, marka uu isku bandhigay nebi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay markii uu tababaray
oo la soo mariyay maraaxil adag oo wixii maraaxil ahaa uu ka soo baxay waana ta muhiimka ah dadka muslimiintu inay bartaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi nebi Ibraahim calayhi salaam kadib waxaas oo dhan markuu sameeyey wuxuu yidhi waxaan kaa dhignay imaaman, imaam baan kaa dhignay. Marka muxuu soo sameeyey nebi Ibraahim calayhi salaam? Wuxuu ka soo baxay taariikh adag oo dheer oo aan ahayn wax jilicsan oo ay ka mid ahayd maaragtay imtixaanadii ilaahay soo mariyey. Wa idi ibtalaa ibraahima rabbuhu bikalimaatin, dadka culimmadu waxay dhahdaan kelimaad way soo koobaan, maaha kelimaad waxa lagu itixaamay, ee waxaa lagu itixaamay risaalad iyo mabaadi baa loo dhiibay, inta badan adag uu buuxiyey. Fa atamahunna, qaala ilaahay baa ku dhahay innii jaaciluka linnaasi imaaman. Muxuu markaa yidhi nebi Ibraahim calayhi salaam, qaala wa min duriyatii, ani waad i dooratee ubadkaygana iyo waxa dabaday yimaadana ilaahw ka dhig buuli. Ilaahay wuxuu ku yidhi laa yanaalu cahdi aldaalimiin, dadka daalimiinta oo saxda ahayn ballanta ilaahay ma helaan tabaaraka wa tacaala. Idan halkan waxaan ka arkaynaa maahin in dad la maamulo oo madax loo noqdo wax laga ordara maaha, wax loo ordara maaha sharci islaamka. Yacni anaku hal fiqhi baan qaadanaa, wax laga ordana maaha, wax loo ordana maaha. Marka maxay tahay? Waxay tahay wax loo fikiro in la qaban karo, kadib haddaad isku ogaatid adoo naftaada iyo ummadda la tashaday inaad u qalantid waa inaad meeshaa tagtid ood weliba weydid qof kaaga qalban oo kaaga wanaagsan. Marka qaarkood waajib beeba noqonaysaa inaad halka hore iskeentid haddii maarata dadku ay ku arki waayaan oo shaqadana u qalantid. Marka waajib beeba kuu noqonaysaa, mar sunnay noqonaysaa, marna mubaax bay noqonaysaa. Marka calaa ayati xaal, mas-uuliyaddu islaamka dhexdiisa waxa weeyaan waa arrin culus. Walidaalika qur-aanka waxaa ku qoran innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan ina alinsaana kaana daluuman jahuula. Ilaahay wuxuu yidhi amaanada waxaan u bandhignay cirka iyo dhulka iyo buuraha, way cabsadeen, way diideen. Waxaa xambaaray insaanka amaanada uu qofku xambaaray maahin amaanada dadku ay kuu dhiibanayaan, ee waa amaanatu lkhalq, khalqigan amaanadiisaan xambaarnay, kownka dhan amaanadiisa yaan xambaarnay. Markaabuu ilaahay yidhi subxaanahu watacaala insaanku waa daluum, uu isdulmi, waana jahuul, wax badan baana ka maqan. Marka calaa ayati xaal, amaanadu waa mas-uuliyaddu waa amaano weyaan, arrinta koowaad. Arrinta labaad, mas-uuliyaddu waxa weeyaan waa wax lagu weydiin doono fi dunya waalaakhira, waa lagula xisaabtami doonaa adduun iyo aakhiraba. Waxaad mas-uul ka tahay ninka Hargeysa loo doortay, dadka malaayiinta ah ee magaalada Hargeysa degan, miskiinkooga iyo faqiirkooga, baabuurka jidka socda ee maaragtay qaaroddu ay mudayso ee shaagu ka qarxayo, ee islaanta ku faysa, inanka yar ee caanaha waayaya, inanta yar ee dhakhtar u baahan ama umusha dhakhtar hore loo geyn kari laayahay, service la-aantaas oo dhan baa adilagaas weeya amaam allah. Marka wax caadiya maaha inaad noqotay qof mas-uula, qofku naftiisa iyuu qiyaamaha oranaya nafsii nafsii, halkeen la tagaa nafteeda? Markaad ummad dhan dhabar ku qaadatidna maxaad oran doontaa oo malaayiin ah oo qof walba adiga uu kaa sugayo, haddii buurama noqoto, haddii burca noqoto, haddii barbar ayi makaan oo madax ka noqoteen. Marka waa mas-uuliya sacba raggiina madaxa laga dhigay ee la doortay, waa mas-uuliyad culus weyaan. Marka qofka muslimka ah marka mas-uuliyad loo dhiibo lama hambalyeeyo, lama idhaahdo maaragtay felicitation san francisco dhadaan waad guulaysatay, ma u guulaysan, ee waa loo duceeya. Waxaa dhahdaa culays baa lagu saaray. Cumar bnu khataab wuxuu oran jiray low cathurat baqlatu fi lciraaq la sa'alanii allahu yowma alqiyaama lima lam tusawi laha ariiqa. Yaa cumar, hadday ku kufto ay ku turunturooto baqalad, baqal amba dameer amba faras amba maaragtay geel, hadduu ku turunturoodo ciraaq isagoo madiine jooga, ilaa ciraaq dowladda islaamka u samaynaysay, ilaahay qiyaamaha way weydiin doonaa, wuxuuna igu oran doonaa jid fiican ay marto maxaad ugu samayn weyday. Marka waxay taasi ku tusaysaa xiska la dhahda xisu lmas-uuliya, inuu ahaa cumar qof mas-uuliyaddiisa dareemaya oo nool. Arrinta labaad uu cumar lahaa waa arrinta ah inay maaragtay jidku uu yahay waajib saaran qofka mas-uulka ah inuu dadka jidka u sameeyo.
qofka annaka mas-uuliyiinteena geeska africa inta ugu badan iyaka dharka shicibkana way gaajaysiyaan si ay xoolaha ay dadka kasoo ururiyeen iyaka loogu soo doonto ayaan dhaweyta markaan ka hadli doonaan maxaan ka faadaysanayna insha allahu tacaala okay marka taas waa midda koowaad weyaan ikhwaani fillah okay waxaan u imananaa iminka arrimihii inaan ka jawaabo si aan ugu tago maxaan ka faadaysanaynaa horta somaliland ikhwaani fillah waa dal aan islaahay anigu saddex arrimood buu leeyahay qofkii dooni dal ama qofkii dooni gobol magaca doon aad u baxsa laakiin waa meel waddan isagu is-ictiraafay is-ixtiraamay saddex arrimoodna uu leeyahay arrinta koowaad wuxuu leeyahay way tashadeen waxay ku tashadeen habkan inay u noolaadaan dadba afduuban ani ha iga oranin qof la afduubi karaa ma jiro way tashadeen ninna ma qasbin habkanay u nool yihiin bay qaateen inay u noolaadaan marka taasi waa wax loo yaqaano adduunka maanta caalamka oo dhan waxa looga yaqaanaa hadday afrika carab waxaa la doodoonaya wax weyaan waxaa loo yaqaana tafaahumaat ijtimaaciya inay dadku bulshadan isfahmaan inuu qofku inta uu baabuur ka raaco looya cadde uu iska iman karo buurama isagoon cabsanayn isaga oonan booliis badan ayna ilaalinin isaga oo haddana wuxuu doono ku hadli karaya markuu doonona hadli karaya uu haddana ka bixi kara buurama uu iska tagi kara maaragtay barbara amba uu aadi karo maaragtay gobolada sool iyo maaratay tagi karo hojeeda maxaan ku dhahdaa burco uu tagi karo hadduu doono maaragtay dhexda meeshuu doono caloosha iman karo isagoo rumaysan in uunan cabsanayn marka arrintaas maxay ka dhalatay waxay ka dhalatay waa is-afgara dadka is-afgartay inay wada noolaadaan waa waxaa loo yaqaana maanta attacaayush almushtarak dadku inay wada noolaadaan iyakaa gartay marka waa arrin wadanada jaarka ah dadku ma wada noolo waa la qasbaa inay wada noolaadaan waa laisku qasban yahay oo dowladba xuugka ku haysata waxay ka leedahay sida ha loo noolaado waxaa hala sameeyo ma hadli karaan waxay dooni ma qori karaan wadano badani marka arrintaasi amba wadanada way hadli karaan laakiin waa dagahar 15 qof oo dhalinyara oo askara yaa la qarxiyay oo la laayay marka meelna waxaa ka jirta cabsi meelna waxaa ka jirta duqyaan iyo siyaasad la-aan baa ka jirta soomaaliya tobanna taas bay ku guuleysatay arrinta labaad ee somalilad ka jirta waxa weeyaan waxaa jira tadakhum taa ila fiirsadaya waxaa jira waxa dhahda tadakhum almujtamac almadani calaa xisaabi dowla dowladda waxaa ka ballaadhan ka culus ku xoog badan bulshada rayidka yaa ku xoog badan bilcagsi wadanada kale ethoobiya ama jabuuti dowladdaa ka ballaadhan mujtamaca oo civil society waxa dhahda maba jiraanba ethoobiya iyo jabuuti wa kama jiraan waan ognahay anako labadaba waan dhexmaraa waan ogahay waxbaa jirjira laakiin wax maaha bulsho rayida oo xoog badan kama jirto laakiin somalilad waxaa ka jirta soomaaliya xitaa way ka jirtaa bulsho weyn oo rayada laakiin ka culus xukuumadda xukuumaddu bulshaday daba socotaa waa arrinta keentay inuu madaxweyne muuse biixi aqbalo natiijada doorashada waa arrinta keentay madaxweyne muuse biixi inuu aqbalo waxyaalooyin fara badan oo xataa markii buurma buuq ka dhici gaaray uu la hadlo dowladdiisu kalado ka daaya faragelinta sida ay dadku doonayaan ha u socoto arrintu waxa weeyaan waa tadakhum dowrkii mujtamaca madaniga ah civil society waxa loo yaqaano societe civil waxa loo yaqaano bulshada rayidka ah waxa somali ahaan loo yaqaano ayaa ballaadhan lidalika adduunyada maanta waxaa la daraaseeyaa halistu halkee ka imataa waan arki doonaa markaan ka hadlayo istiqraarka siyaasiga waxay ka imataa halistu laba arrimood waxay ka imataa dowladda oo ka xoog badata shicibka marka maxaa dhaca dowladdii baa liqda bulshadii rayidka ahayd marka bulshadii rayidka ahayd dowladdii baa liqday markii dowladdu liqdo bulshadii rayidka ma jirto hagee ku maqan tahay bulshadii rayidka caloosha dowladdii ku jirtaa kolba inta ay doontay soo saartaa sida ethoobiya iyo jabuuti oo kale laakiin somalilad waxaa ka jira bulshada rayidka ah ayaa ka ballaadhan taas mid midda labaad waxaa jirta bulshada rayidka ah waxay burburisaa dowladda markay dowladdu burburtana waxaa baaba-a degenaantii waa arrinta soomaaliya ka dhacday marka maxaa dhaca bulshadii rayidka ka adkaata dowladda amba dowladdiibaa ka adkaata bulshada rayidka labaduba waa burbur marka halka dhexdu waa maxay inay bulshada rayidku ay yeelato meedaanka ugu ballaadhan dowladduna ay noqoto mid bixisa service waa meesha maanta adduunka uu gaari weyaan ma aha dowladdu ilaahay maaha
دولدو معها ملائك معها واحد كسبت قانا دولدو سيرفيس كي نذا وي هبايسا إدارة الصراع ده بالوبحي لولن كجراء يدولدو هبايسا دولدو وحي أقبشا هب لعبت أقبشا سعيار فوس عطو يتوجيسا أورينتيشن بوس مسا وي أقبشا لكن دولدو يدوح والبملق ذو ولذلك أريتاسي سوماليلاند وتكاركيسا حي علي dhalinyaro musaqafiin oo aqoonyahan u sheekaysan qaarkood waxaan ka sheekaysanay in Djibouti iyo Soomaaliland hargeysa kale hadaan kobare isbabar dhigno qofka reer Djibouti ah waa dowlad ku neel qofka reer hargeysa ana waa iski u nool isaga iska nool isaga subaxi ya razaq buu ku baxaa jeebkiisa iyo suuqa isla laakiin qofka reer Djibouti jeebkiisu dowladdu suga marka taas maxay keentaa تغول الدولة الدولة دا يوقف كعب صدا تنما حيك أنت التحرر من الدولة قف الدولة دك حروبة رأيي سحر النقطة أنت سواء رماها كان سنة إنه مجتمع ريت كأ وبلا دويا وحب بطو وقف كعب سن وايو وبوح وضان يا أصمي مرك أنت الله بعد وحويا سمعنا كجرت وتاسويا أرسل هذا المهم كأ وحويا سمعنا وح كجرت ورباهن حرة warbaahin xor ah ayaa ka jirta oo barka qaarka dawladda isku dhacaan ay dawladdu gacan adag ku qabato laakiin inta badan ka adkaato dawladda marka warbaahintaas xoog badan ee Soomaaliga jirta bitelimka MM tar ugu dambeysa imka aan dhageysanayno kale oo aan wararka kale soconay maxaa jira laba shay oo isdul saaran baa ka jira waxaa jira jaraa'id maahane waxaa jira warbaahin la daawado oo xor ah warbaahinta dadku ay daawadaan xorta waxay ka helaan macluumaad bay ka helaan waxa loo yaqaan warba la hela marka ba tala la hela tala si loo hela horta warka la hela adoon war helin tala ma helisid al macluuma waxa imi kala dhada cilmiga istaraatiijiga waxa dhada macluumaadka waxa lagu daray sarwada macluumaadku waxa weyn informationka waxa lagu daray waxyaalo hodantinimada shucuubtu ay leeyihiin kullama shicibka laga qariyo macluumaadka iyo waxa inay ogaadaan laga qariyo shicibkaas wuxuu noqdaa shicib jahila kullama shicibku uu heli karo macluumaad iyo information farabadan shicibkaas wuxuu noqdaa shicib wax ogaaday haduu kul ogaado waxna wuxuu qaadan karaa decisionka ugu nabad badan wadaalika Djibouti markaan la xiriiro ee ku raadada war maxaad war haysiin waxay dadka reer Djibouti ugu jawaaban adaan laga war badan arintaas maxay ku tusaysaa waxay ku tusaysaa inayna war helin حجب المعلومات معلومات كيبا لغو ذا حري بينما لنا عكريتو سومالي اللان أبا سومالي ذا كلابا وحاويا وركيبا فران وحواجرة سدا قعان تيدو كلي وركي ميلو كسو ضدك وغي مادو أياجرة بركا وركا مركا لهلو تلا لهلا ور لما تلا لما قاريك رب لا ورع ولذلك في قلبيتكو وحي سبيين وحالي لحظو معلوماتك إن lamariyo saddex meelood lamariyo waa marka hore waxay yiraahdaan kashf al-macluuma wa in macluumada la khashifo la doodoono laga daba tago la helo la rasdiyo laga harin waa darajada koowaad talabaad waxay yiraahdaan tahliil al-macluuma in macluumadii la helay aqoontii la helay information kii la helay in la analyze gareeyo oo la baaro ma saxba mise waa qalad haddii ka soo baxday sida ma loo hadli karaa macluumada nafteeda maxay sheegaysaa in la baaro arinta saddexaad waa maxay macluumaad istintaaj in wax laga soo saaro oo markaana lagu saleeyo qararka la qaadanayo idan jaranjarada ay martaa macluumaadu haddii dadku bilaa macluumaad yihiin oo bilaa information ay yihiin ma qaadan karaan wax dariiqay marayaan haduu wax tahliil raado wuxuu tahliilayaa wax uu ogeyn wuxuu analysis iyo wuxuu ogeyn haduu raado wax ka soo saar wuxuu ka soo saarayaa wax aan la ogeyn haduu raado qarar qaadana qarar buu ku qaadanayaa qaldan marka arrimahaas oo dhan si looga hortago waxay dawladahan reer galbeedku ay sameeyeen iskoolo waaweyn oo maraakiis oo waxa ka daba shaqeeya idan aanu markaan ka hadlayno Soomaaliland waxaa jira warbaahin idaacado aad u fara badan oo wararka baahiya kow labo waxaa jira rag wareeyaala oo warbaahintan ka shaqeeya oo beejaj xor leh oo iyakuna laba shay sameeya warka ay heleen horay u sheega ilaa waxa lagu jiraa tartan sabq iyo warka hore uu dadka u gaarsiinaya laba waxay sameeyaan warkii ay haleen bay analyse saaraan saddex waxay sheegaan ra'yigoodana way sheegaan way ka qabaan way sheegaan
marka qof wuxuu helayaa mutalaqi qofka dhageysanayay wuxuu helayaa aksara min khabar, wuxuu helayaa aksara min masdar buu ka helayaa, wuxuu helayaa aksara min taxliil, intaasoo taxliilo kala duwan buu helayaa. Marka arintaasi Soomaaliland waxaa ka jira onlay. Wa arrinkii saddexaad waxaa idin sheegay, kow waxaan ka hadalay inay maaragtay maaragtay dimuqraadiyadda Soomaaliland ay tahay arrin maaragtay la taaban karo, inay jiraan mujtamac madaniya amba societe civil amba civil societe rayidka. Arrin saddexaad ugu dambeysana waa tan aan imika sheegayno ahayd, inay jiraan waxa loo yaqaano warbaahin xora. Warbaahinta xorta aad bay u badan tahay, marka waa takeenteera waxaan ila gaadho. Okay, arrin baa jirta inaan inta aanan sheegin Soomaaliland waxyaalada gargaaray waxaa ka mid a waxa loo yaqaano alistiqraar asiyaasi. Hadda kelmadan waa kelmad cilmiya oo iskoolada lagu baadho waaweyn, professorada waaweynna ay ka sheekeeyaan. Waxay baadhaan waxa loo yaqaano istiqraar asiyaasi. Eeg, istiqraarka siyaasigu waa maxay? Waa deganaan siyaasadeed. Waxay dhahdaan culimmada siyaasadda daba guraayo, waxay dhahdaan waa sida powerku ugu wareegaya min qof ilaa qof iyadoo oon dagaal dhicin. Namadka baa la eegaa, waa norme. Si aad u garan kartaa waddankan inuu ka jiro deganaan siyaasadeed, waxaad eegi bay ku leeyihiin marka uu qof ka tagayo xukunka, uu qof kale ku wareegayso xukunku, maxaa dhaca? Muu xajistaa? Uu boobaa? Uu dagaalamaa? Oo dastuurka bedilaa? Uu qawaaniinta bedilaa? Uu xeerasha bedilaa? Uu dhaqanka bedilaa? Uu dadka cabsiiyaa? taasina waa nooc istiqraar ma jiro, waa istiqraar wahmi. Waxa dhaha waa imagination, waa deganaan beena weyaan, waa deganaan yar oo waxa loo yidhi matalan Jabuuti iyo Ethiopia iyo loo yidhaahdo waa wadana geerka u saaran inay fashilmaan. Okay, marka taasi waa midaas weye. Waxaa la eegaa mataa ma jirtaa waa maya. Labo, marka uu kala wareeg dhacayo, inqilaamo dhacaa oo ciidanku ma soo farageliyaa, iyadna waa la eegaa. Waddankaa istiqraar kama jiro, sida Maali ka dhacday ma dhaweyto amba Niger ka dhacday. Waxaa la eegaa waddankaasi. Arrinta saddexaad, marka dadku doorasho ay sameynayaan, may ka quusteen doorashado guryaha ma iska fadhiyaan, sida Jabuuti ka dhacday 110 amba iminka Algeria ka dhacday 130 dadkii qornaa amba sajilaa waxaa yimid doorashada Algeria weyaan 131 qaar waxay leeyihiin waa 115 dowladda weynaysay 115 qaar waxay leeyihiin waa 108 waa lagu khilaafsan yahay. Waa Algeria. Maxaa keenay dadku kuma kalsoono doorashada inay noqonayso doorasho maaragtay u dhacda si hufan? Okay, sida intaa saddexdaaba hadday jiraan, waddanka lama oran kara waxaa ka jira deganaan siyaasadeed. Deganaanta siyaasadeed waxaa la eegayaa laba arrimood baa la eegayaa. Kow, inay powerku uu qofka uu ka wareegayo ilaa qofku u wareegayo inuu ku wareegayo si quruxsan oo dadku ay rabaan. Arrinta koowaad waa taa. Arrinta labaadi waxa weeye in ay jirto curfi siyaasadeed oo laysul og yahay oo powerka lagu kala wareejiyo. Curfigu waxa weeyaan dhaqan siyaasadeed oo soo jireen ah oo dadku aynan gilgilmayn marka uu wareegayso. Waxaa la dhahdaa waddanka labadaa shay ay ka jiraan, waxaa la dhahaa waxaa ka jira deganaan siyaasadeed. Marka dhanka nabadka iyo kuwaasi ka eegaan, dadka qaar waxay ka eegaan marka la eegayo waddankaasi siyaasiyan ma degan yahay mise ma degano, waxaa laga eegaa dimuqraadiyaddii ma la dabaqay, kow, dadkuna participation fiican ma lahayn, waa laba shay. Dadku oo dhani ma dabaqayaan habkii laysku waafaqsanaa, dadku ma dabaqayaan, ma isla ogol yihiin. Labo, participation fiicanna ma jiraa. Marka waa aniga maalintii dad ka hadlay, participationku wuxuu gaadhsiisnaa 107 Soomaaliland, dadkii sajilaa, dadkii qornaa, dadkii qoran baa lala dhaqaaqay. Okay, 107 maxaa idhaahayd? Waa meel sare, waa A, salba yaqaano. Marka waa kow, waa dadka sare ku jirta, wixii ka sareeya 60 ilaa laga gaadhayo 80. Okay, marka waa taasi waa participation dimuqraadiya, wixii laysku waafaqsan ma la dabaqay. Soomaaliland arkayseen in la dabaqay. Arrin saddexaad baa jirta, waxaa la eegaa bulshadu kartin ma u leedahay inay ilaaliso dowladnimadeeda. Maaha dowladdu inay dowladda ilaaliso, imika matalan Jabuuti markii doorasho ka dhacday ciidamada madaxweynaha hambaliyey. Marka ciidamada ilaaliya dowladda ee bulshadu dowladda ma ilaalisaa weyaan, sidii Mareykanka ka dhacday. Mareykanka maxaa dhacday? Markuu Trump doonay inuu afgembi sameeyo, bulshadii baa ilaashatay dowladdeedii, baarlamankii baa diiday. Marka bulshadu ma ilaashataa dowladda,
halka istiqraarka laga ilaaliyo laga leh haday dawladda ciidanku ilaaliyaan ma dawlad waxaas waa dawlad xoog lagu ilaaliyo sida ibn khaldun sheegay ibn khaldun wuxuu yiri marka uu boqorku la kaliyoobo dawladda uu ciidankana isticmaalo shicibka waxaa lagu qasbaa inay aqbalaan waxa uu boqorku doonayo laakiin markay shicibku iyagu ilaalinayaan sidii ka dhacday turkiga markii afgembiga lagu sameeyey madaxweyne erdogan dadkii oo dhan baa soo dareeray oo dawladii hor fadhiistay marka ximaayatu lmujtamac lidowla siyaadata dowla hadday ilaaliyaan wadanka waxaa ka jira deganaan somalilan waxaan oranay bulshada rayidka ah ayaa bararsan xoog badan iyadaana ilaashanaysa systemka marka systemka madaxweynaha iyo dowladduna dadkii daba socdeen sida aada arkayseen arrimaha lagu garto waxaa ka mid a istiqraar siyaasiya inuu jiro wadanka dadku inaa iska hadallo un maaha maogtahay waxaan wax cilmi oo la baaray oo meel la dhigay oo norm wax lagu miisaamo weyaan oo culimmadu ay baareen culimmada siyaasaddu waxaa ka mid a khiyaabu lcunf inuu dalka ka jirin cunfi argagixiso inay ka jirin marka soomaaliland markaan egno argagixiso ma jirto cunfiguna waa saddex nooc cunfu dowla inay dowladdu caniif tahay dadka xidho layso marka qaarkood waa dareemaysaa laakiin mar kasti maaha okay cunfigii dowladda cunfigii qabayaaladda in reera laysku dirirayo xarbi ahliya amba cunfigii jamaacaadka ururof ideologia intuba somalilad imika ahaan kama jiraan sa noo muuqata markaasi cunfiga dowladdu uu ka jiraa wadanada jaarka hadday etoobiya tahay hadday soomaaliya tahay cunfiga jamaacaadka iyo ururadu uu ka jiraa soomaaliya marka waxa ku meersani waxa weeyaan waa sida ay jaraa'idka qaar qoreen waxay qoreen waa meel yar oo ka ifaysa geeska africa ka ifaysa dimuqraadi ahaan marka cunfigu ma jiro waxaa kaleeto oo maqan bay dhahdaan tamarudaat waxa ladho dad wax diidan oo baxaya oo dagaalamaya ma yaro maqlaa dad tamarudaya waa la maqlaa laakiin maaha tamarud munadama tamarud nidaamsan maaha sawrado maaha revolutionada hadda jeer socda iyaduna ma jiraan marka taasina waa muhiim weyaan waxaa kale oo laga eegaa qiyaadaadka siyaasiga ee xisbiyada xakuma ee ururada xakuma inay iyaka naftoodu dimuqraadiyin yihiin arrintaas waa arrinaa iyada si gaara somalilad aan talo uga dhiiban doono insha allahu tabaaraka watacaala waxaa kale oo laga eegaa inay jirto waxa dhahdo tajaanus saqaafa siyaasiya dadka siyaasadda ka shaqeeyay inay isku dhow yihiin inay fikrad siyaasadeed oo caama isleeyihiin eeg somalilad waxaa ka jira saddex arrimood oo anu markaan dhegeysanayo anugu eeg ma dhegeysto cayda iyo ma dhegeysto ammaanta waxaan dhegeystaa wixii fikira marka waxbaan kala soo baxaa waxaan arkaa saddex arrimood oo somalilad isgarab socda kow waxaan arkaa somalilandnimada inta ugu badan way difaacaan waa tajaanus arrinta labaad ean arkay waxa weeyaan jacaylka dhulka way ka mid yihiin arrinta saddexaadi waxa weeye inaa lagu kala hadho kursiga lagu kala hadho waraaqad way ka samaysayhiin waa tajaanus haqaafiya intaas kaljarka siyaasiga ah meeshan uu ka jiraa okay waxaa wadanada qaar waxay sheegaan waxay u baahan tahay si loo helo istiqraar siyaasiya inuu wadanka ka dhaco istiqraar siyaasiya oo deganaan siyaasada wadanka ka dhacdo waxaa loo baahan yahay siyaasaadka dhaqaalaha ee dalka ka jiraay inuu najaxo iyadna waan ka hadli doonaa taasi waa tii labaad yidhi waan ka hadli doonaa inuu jiro siyaasad dhaqaale oo dowladdu leedahay inuu jiro iminka siyaasad dhaqaale oo xisbigu leeyahay oo uu dalka ku najixinayo arrintaasi waxay keenaysaa eeg istiqraarku waa saddex nooc deganaanta siyaasaddu waa saddex nooc number one waxa ah ta dhow shanta sane soo socota soomaalilad way deganaanaysaa shan iyo tobanka sano waa taa muhiimku waa ta dheer ilaa shan iyo labaatan sannadood konton sannadood ta ugu dheer waxaa la eegaa siyaasaadka keensan karaya inuu waddankaasi dego waxa ugu horsan waa siyaasaadka dhaqaalaha haddii la keena hab dhaqaale oo dadka ka saara nidaamkanay ku shaqeynayaan iminka somalilad matalan waxa dadku waxay ku shaqeystaan waa bayac mushter hooseeya iyo beero yar iyo waxyaala caynkaasiya haddii la keena system dadka oo dhan meel u jeediya oo sidii sangaabuur riixa waxaa laga baxayaa maaragtay shan iyo labaatanka sane soo socota waa la arkayaa halkii loo sijeesan karaya marka taasi waxay ku xidhan tahay in la keeno siyaasad dhaqaale eeg dhaqaaluhu marna marna waa technical marna waa ru'ya waa vision marna waa practical waa siyaasaad waxa ugu khatarsan waxa waa visionka iyo practicalka maaha technicalka ma aha batroolka waxaa lagu soo iibsaday intaas intaa waa lagu yimanaya waxaaba warka dhaqaalaha maaha wuxuu siyaasadda dhaqaalaha ka culus oo ah sideen uga dhignaa waddankan
waddan tartami karaa